weliga ma aragtay aqoonsa ma u leedahay wiilkan gadaashayda ka muuqanaya hadii aad taqaano wiilkani waa tuug qaatay taleefan aniga shakhsiyan aan leeyahay taleefanka uu qaatay waa Samsung M33 taleefanka waxa ku xiray Gmail soo qabanaya qof kasta ee security-ka taabata oo qalad uu ka saaro sawir ayuu ka qaadayay taleefankani wiilkani wuxuu soo galay dukaan daaqalka ayuu u galay taleefankan oo miis saaran ayuuna la soo baxay wiilkan aad arkaysaan sawiradiisa waxaa qaaday taleefanka oo Gmail screen shot oo ku xiray taleefankaas waxa ku xiray program kaas oo ah hadii aad security-ka taabato anaan taleefankaasi ku furmin in uu sawir ka qaado dabadeedna ku diro Gmail-ka hadii wiilkan aad garanayso waxaan ka codsanayaa inaad igala soo xiriirto taleefanka shaashadda kaaga muuqanayo hadii aadan aqooninna waxaan ka codsanayaa in muuqaalka aad ii sheer garayso leegna saarto si bulshada uu u kala gaaro aniga hadda waa dhacanahay laakiin aan ka wada qayb qaadanno wiilkani si aanay qof dambe u dhicin ama qof dambe u xadin anna ummadda Soomaaliyeed ka wada badbaadinno ka qayb qaadanno tuugan sida aan u soo qabalahayn sharcigana u horgeylahayn dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo guud ahaan hay'adaha abniga kontaroolada ciidamada jooga waxaan codsanayaa ninkani waa tuug u baahan ummadda Soomaaliyeed in laga qabto shacabka Soomaaliyeed in uu dhaco u soo baxay fadlan muwaadin ka qayb qaado soo qabashada tuugan dadka in uu dhaco u soo tafaxaytay maantana aniga soo galay maharadiida ganacsiga qaatayna taleefankaygii gacanta oo anigu shakhsiyan u leeyahay waxaan ka codsanayaa haddii aad aqoon u leedahay in aad ila soo xiriirto haddii aad xataa malaynayso oo shaki kaaga jiro ii soo sheeg taleefan ayaa ku qoran meesha waxaan kaa codsanayaa taleefankaas inaad iga soo wacdo wiilkan wuxuu u baahan yahay shacabka Soomaaliyeed in laga qabto ha ku ahaato aniga wax taleefanka weyn ayaa iga dhumi jiray iga dhiman jiray oo ma ahan in aan taleefanka ka sabri lahay ama xanuun aan uga sabri waayay oo igu hayo ka badanna waan helayaa haddii allaha awoodda leh uu ogolaado laakiin muhiimaddu waxay tahay in shacabka Soomaaliyeed laga qabto qof dambo oo aniga iga dambaysana aanay dhicin ama aanay xadin haddii maantay aniga taleefan aan gada karo maskiin aan gada karin oo taleefankaas loo gaday ayuu ka qaadan doonaa sidaa awadeed muwaadin waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad sheer garayso oo aad meelo fog fog geyso wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu